السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل وعن ونكسن داوديال كسر وادة قد بدا وركن وجو دور كرون أقسمها جود هي أداة دبليو هج أو قيلدان أفكا فرتي دقال كه كسرده قول كه وقوي أو لا إسكو ريغمي يو قيلدان هل كاسي كسر بحيسو diyaaradaha aan duulimaha lahayn ee uu leeyahay dalka Shiinaha ayaa waxa ay duqeyma baan ay u geysteen ciidamada TDF ta maxaa ka jiro baxsashada madaxweynihii hore ee maamulka Anfarta gobolka Axmaarada oo furima hor leh oo dagaal ay ka furmeen daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan dagaaladii ka socday galbeedka Itoobiya ayaa waxa ay ku baahayn deegaanka Anfarta iyo waliba Axmaarada maanta ayay markii ugu horeysay dadka deegaanka Anfarta ay afka furteen kadib markii ay wadkeysan waayeen xooga TDF oo qeyladaan u dirsaday xukuumadda Abi Axmed dhanka kale ee galbeedka iyo wariyaha midowga Afrika ayaa dadaal dheer ugu jiro in dagaalka lagu xaliyo si wada hadal la soo afjarana miiska wada hadalka la isku yimaado madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa aqalka cad ee Mareykanka ku qaabilay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta kaasi oo kala haajooday dagaalka ka socda Itoobiya iyo waliba tacadiyada xaddidaafka ah ee lagu hayo dadka fikir ahaan ka soo horjeedo xukuumadda uu hoggaamiyo Abi Axmed. Gambeella, Oromo, Anfar iyo Axmaar sidaama dhammaan waxaa ka socda dagaalo lagu hoobtay halka xisbiga Barwaaqo oo inta badan shacabka uu ku maaweelinayo in dalka Barwaaqo iyo Baraare in uu galay ayaa lagu yiri qoraalka. ciidamada booliska Axmaarada ayaa waxa ay aag cusub oo difaac ay ka sameysteen xuduudda u dhaxaysa Oromiya iyo waliba Axmaarada xiisad hor leh ayaa halkaasi ka taagan maantada Axmaarada ayaa shalay waxa ay leysay dad badan oo Oromo ah inta xadka ay ka talaawday wax dhanka Oromiya ay u talaawday waa furuntii saddexaad oo Axmaaro oo dagaal oo ay waajahaysa kuna saabsan mid qoomi ah dagaalka galbeedka waxa ay furin dagaal ay kaga furan tahay jabhada xoreynta Bishaangul iyo waliba qoomiyadaha kale sida Oromada oo hadda aad arkaysaan in iyada lafteeda ay qayb ay ka tahay dagaalka laga soo horjeedo amaba duulanka lagu yahay Axmaarada maadaama iyagu laftooda ay gardaroonayaan dagaalana ay qaadayaan dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya gaar ahaan deegaanka Anfarta iyo Axmaarada ayaa si karar dhaafay afartii cisha ay u dambeysay kadib markii ay ciidamada huwanta ee weerar erka iyo dulka ah ay ku qaadeen ciidamada Tigreega dagaaladu ayaa inta badan waxa ay ku socdeen lixdii cisha ay u dambeeyay iyaga oo waliba si xoog ah dagaaladaasi u socday la isku adeegsanayeen madaafiicda noocyada kala duwan inta badan dagaaladani ayaa waxa ay saameyn ay ku yeelatay ama ay ka dhacayaan gobolka Anfarta iyo waliba gobolka Wollo inkasta oo ciidamada huwanta ay sheegayaan in ay horumar ay ka gaareen dhanka Tigreegana waxa ay sheeganayaan in iyaga laftoodu ay horumar ay ka sameeyeen agaasimaha guud ee hay'adda caalamiga ee WHO Adras Tadamu ayaa waxa uu sheegay in gobolka waqooyi uu ka socdo tacadiyo loo geysanayo dadka Tigreega Adras Tadamo ayaa waxa uu ka codsaday beesha caalamka in arrimahani ay soo farageliyaan inta badan Adras ayaa intii dagaaladani ay socdeen ayaa dhowr mar waxa uu sheegay amaba bogiisa Twitterka uu ku soo qoray dagaalada ka socda gobolka waqooyi iyo dhibaatada lagu hayo qoomiyadda isaga uu ka soo jeedo waxa uu xusay uu sheegay in dadka Tigreega ay u dhamaanayaan gaajo iyo macluul dhibaato ba'an lagu hayo dawladda Itoobiya waxaan u baaqaynaa in miiska wada hadalka ay timaado ayaa lagu yiri diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn ee laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa markii uu horeysay waxa lagu arkay
إن أي دقيمة أي كجيسنيان قبل كعن فرتا هالكاسي أوليبة أي كدقيين إذا ماذا تي دي إفتا دقيمة هنا يا وحى أي مانيا إذا ما المهني أنت بدن لهذا الحيي إن ديار إمارات كعربتا إليد هيو عصب كسو كعضي إلى تريا إن أي دقيمة بعاني أي أجهزة إذا ماذا تي دي إفتا dagaaladan maalmahani Suudi ayaa inta badan waxa loo adeegsanayay sida la sheegay diyaarada laga leeyahay Shiinaha, Iran, Turkiga iyo waliba Imaaraadka Carabta kuwaasi oo inta badan TDF ta ay aad uga qaliyeen diyaaradahani oo inta badan aan soo qabayn raadalkooda iyo waliba gantaalada casriga ah ee loogu talagalay in lagu soo rido diyaaradaha duqeymaha geysanayo madaxweynihii hore ee Anfarta ayaa waxa uu ka baxsaday gobolka Anfarta isaga oo waliba ku biiray ciidamada TDF ta waa sida warbaahinta tikreebu ay xaqiijiyeen madaxweynihii hore ee deegaanka Anfarta ayaa waxa uu markii uu horeysay uu ka baxsaday maamulka Anfarta isaga oo waliba taageero u muujiyay amaba ka soo dhex muuqday TPLF inta badan ninkan ayaa muddooyinka uu joogay aad loo shakisnaa in gacan saar uu la leeyahay ciidamada Tigreega balse baxsashadiisan ayaa waxa ay iimaaneysaa iyadoo halkaasii maamul cusub uu ka jiro waliba saami qaybsiga hadda ka dhacay dalka Ethiopia ay in badan oo kamid ah afarta ay ka soo muuqatay balse ninkan ayaa inta badan waxa lagu tiriyaa in uu yahay nin in badan xukumeeyay gobolkaasi awood iyo cidid militarina ku leh laga yaabana in dad badan oo ka mid ah ciidamada Liyuga in uu la goosto arrintani ayaa waxa ay dabarjab aad u xoogan ay ku noqonaysaa maamulka uu hoggaamiyo Abiy Ahmed maadaama madaxdii hore ee soo xukumeysay maamulada qaar ay u baxsanayaan dhanka iyo TPLF iyaga oo ka rajeynayo in halkaasi ay ka qayb qaataan ama ay ku helaan xurriyadda dhanka kale dagaalka ka socda gobolka Wollo ee u dhaxaya ciidamada dawladda iyo waliba xooga Tigreega ayaa halkiisii ka sii socdo iyada oo labada dhinacba ay guulo ay kala sheeganayaan ciidamada Tigreega ayaa sheegay inay horumar ay ka sameeyeen furimaha hore ee dagaalka iyaga oo ku sii ballaarinaya ama ku sii fidayo koonfurta Wollo waxa ay sheegeen in weerar saddex jiha ah ay ka bilaabeen gobolka Wollo saddexda qayb oo weerarka ay ka bilaabeen ayaa waxa ay ku kala sheegeen Sadam iyo waliba qaybta labaad oo ay ku sheegeen in ay marinka trainka in uu yahay waliba waa halka ay ku sheegeen Girna Faji dhanka saddexaad ayaa waxa ay ku sheegeen in ay qabsadeen buurta Assamblas iyo waliba nawaaxigeeda waxa ay xuseen in askar badan oo ka tirsan ciidamada huwanta iyo kuwa militariga Ethiopia in dagaalkaasi ay ku soo qabteen militariga Ethiopia iyo xulafadiisa ayaa waxa ay sheegeen inay si degdeg ah ay u gaarayaan waqooyiga Wollo waliba waxa ay sheegeen in dhammaan furimaha hore ee dagaalka ay ka saari doonaan ciidamada Tigreega ee halkaasi ku sugan balse inta badan lama hubo natiijada saxda ee dagaalka maadaama inta badan warbaahinada soo tabinayo ay madax banaaneen labada dhinacna ay kala taageersan yihiin Mareykanka midowga Yurub iyo waliba Ingiriiska ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo colaadda ka taagan waqooyiga Ethiopia Mareykanka midowga Yurub iyo waliba boqortooyada Ingiriiska ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada isku haya colaadda waqooyiga Ethiopia inay miiska wada hadalka ay iskugu yimaadaan si uu halkaasi looga sii dhaqaajiyo ama loo gaaro wada hadal iyo in laga gaaro xal waaro dagaalka ka jiro gobolkaasi kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee arrimaha dibadda Mareykanka Antonio Blinken wakiilka midowga Afrika iyo waliba saraakiil sarsare oo ka tirsan Mareykanka Yurub iyo waliba Afrika oo ku jira ergeyga gaarka ee Mareykanka u qabilsan geeska Afrika Jeffrey gudoomiyaha xilka haya ee IGAD ahna wasaaraha dalka Suudaan Cabdulla Xamduk iyo wakiilka midowga Yurub Joseph iyo xogayaha arrimaha dibadda ee UK wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka iyo ergeyga geeska Afrika iyo Faransiiska kulanka ayaa inta badan waxaa diirada lagu saarayay sida xaaladda Ethiopia ay sii xumaanayso xal looga gaari lahaa iyo waliba in dagaalada ka socda gobolkaasi wada hadal lagu dhameeyo
daawadayaal waxaa intaasi inooga dhan warwixii dalyah dibadda inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen intaan warkan ka xiga ku kulmeynaa diyaar bayno siyaasi nabadgelyo.